السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وناكسن سوري وهذا ضا وضيال ملك سيد كسو كنتهين وسيدي عادة ينوى هايد يبقي ان وداك اني يقع عن جلنتي وقدس كنولوشا وبوكاوي ما يحدي معلك نولوشا ابو نهتراوي الى هي عمدو يعرف ما تكبه السياديو وحين ما انت قلنا بوكا صدح يكون تناط يورو بوكا لا بيكون تناط ان شاء الله بوغاني ان وبوغ حمبارسن حكس مركل السيكارة لن يرتو تابونيس سامدي شيغي ابو نهتراوي ان اما ديتات بدنا بي كور قبان وحاو جلال لاها صاحب لاها بدون كي دي وقدم بسنتي آنو حنوصن لن يرد يقو كبعين ايي iyagu wax ku tarayay iyagu wax ku kordhinayay iyagu garab taagna waxaan u dareemayaa dhalinyarta mustaqbalkoodi inuu u baahan yahay inaad looga shaqeeyo oo dhalinyarta la hago waxa uu muuqan wayay sidii badan baad soo aragteen wax isaga istusay in dhalinyarta wadooyinkii saxda ah ee nolosha ay mari lahayeen ee diyaarsana ee xilka nolosha ay ku gudan lahaayeen inay awoodmeed marka hadalkeedu ku badin maayo نتنا هذا الكابوان كقارن تيرك هورلايسا أبوانك أبوان هتراوي وعسين ليه ده وتشعلي هاي عندنا يرد تلدي سقادة طو أص أص حتان كيا أبو رست هالناس صوبن نانك صوبن النرشة إيه جامية والنقطان وحو هوس تكحريقة يا عندنا يرد ويهين كوا الظلمن إحق وذي اللومي waxaan la qaybsanaya weero inoo cadeynaya sida uu rabo in dhalinyaradu ayahooda ka tashadaan waxaan hadraawi oo dareenka in la wadaagay oo yiri waxaan aad u faraxsanaan lahaa aniga oo haysta 100 dhalinyaro ah oo meel ka soo wada jeeda isku jeeda ah aan anigu hor imaado oo aan isiraahdo allayle waajib baad gudad waayo cidda maanta xaqoodii lumay waa dhalinyarada xaqii ay ku lahaayeen inta waaweyn cidda aan haysani waa dhalinyarada waa ka aabihii qayilaya ee hunguriga iyo siyaasadda ku foogan waa ka qabiilka ku foogan marka meel allaale iyo meel aad u dhaqaaqdo garan meesid qofka dhalinyarada ah anigu waxaan dhashay iyadoo wadadu jeexan tahay oo la iga horeeyo oo ka iga horeeya ee iga weyn aan daba galo markaas ayaa noloshu macne samaynaysa laakiin maanta wadadaas xiran ayaa loo baahan yahay inaad furtaan isla markaana inaad mid cusub jeexataan marka waxaan jeclaan lahaa idinka waa dhalinyarade oo 100 ama 200 ama 300 ah inaan hor imaado oo aan si faahfaahsan idinka waramo halkii aan nolosha ka bilaabay iyo markii aan dhashay sida ay noloshu ahayd iyo waxa bedelay oo aan idiin taxo oo shalay oo waqtigii hore iyo maanta aan isugu keen xiro dabeetana ay fududaato gudashada waajibkiina marka haddii alla ka dhigo way iman doontaa oo dadka oo dabka hulaaqaya dhimbiil buu ka bilaabmaa dabeetana dhimbiishaasi dhimbiil bay sii gaadhaa oo haddana qori sii gaadhaa ilaa uu dabku sidaa ku shidmo oo xaaladda oo xaabada la shidaa siday xaabada la shidaa siday u fido waad aragteen waxa weeyaan ومغلسنا أبوانك يعني وخطنين إياه
dhalinyarta yani qalbigiisa aad ugu weynaa inuu wax la wadaago wax u sheego wax ku kordhiyo and bogaggii hore soo aragteena waa kii in badan ku celcelinaya dhalinyarta wadda cusub jeexda wadadii ka tashada wadadii way baaba'day noloshii waa la leexiyay bosha afartankii sano ugu dambeysay soo baaba'aysay marka waxa weeyaan nimay ku hadhay hawli haysa weeyaan dhalinyarta rag iyo dumarba waa la dadaalayaa maasha allah si fiican baa wax loo wadaa hase yeeshee waxa la moodaa in weli tacabku aanu midaysnayn ama sidii la rabay inaanay wax u socon marka insha allahu tacaala taana waa dhiirigelin intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa waa cabdikuun maxamuud muuse oo idin leh si heer salaamad mahadsantiin. خليكم الله إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.